السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كوكو جيرني برامج كيني صونكا يو فايدين كجير كيني وولا. وحرمنا مانتي ان اندول استاغنو اما وحير كيني راهنو سكرتا اما دايبيتس كدتك قابو يو صونكا. دايبيتس كدتك قابو وحي دايبيتس كا اما دتك قابو عذر كلو يقاني معانكا وحي اوكا لبحان لبقيا بود كواسو كلاه كوقاتو داوين كنينيالا يكوقاتو عربادو. sida caadiga ah dadka daawooyinka dadka qaadan jir kaniiniyasha maalinkii labo waqti markii la gaaray xilliga sanka waxaa looga dhigaa labo waqti oo ah afurka iyo suxurta dadka qaadan jir cirbada ama maxaa la yiraahdaa qofka duu ahaa qof oo insulin dependent ah waxaa la fiiriyaa qofkaas inuu soonka soomi karo ama inuu awoodo inuu soomo haduu qofkaasi awoodo inuu soomo oo soonkiisa soomi karo waxaa la sameeyaa in looga dhigo cirbada labo waqti oo ah xilliga afurka iyo xilliga suxurta waxaana markasta loo badiyaa dooska afurta waxaana markasta loo badiyaa dooska afurka sababta dooska suxurta lagu yareynayo waxay tahay waxa laga cabsadaa qofka inuu ka galo hypoglycemia ama qofka inuu sukartiisi dhacdo asiga oo soomaa waxaan kaloo rabnaa inaan waxa kaloo soonka saameynta ku yeelanayo waxaa kamid ah dadka qabo wadna xanuunka ama cudurada wadnaha sida dhiigkarka kale waxaa la arkaa qofka xilliyada soonka markii lagu jiro in dhiigkarkiisa ama qofka maxaa la yiraahdaa xilliyada soonka markii lagu jiro dhiigga ama blood pressure-ka inuu aad u fiican yahay qofka waxaa kaloo sidoo kale saameyn ku yeeshaa soonka dufanta jirkeena waxaa la arkaa qofka markuu fasting yahay ama sooman yahay in cholesterol-ka jirkiisu uu aad u yaraado sababtuna waxay tahay qofka inuu isticmaalayo ama energy-ga uu isticmaalayo dufanta store-ka uu aad u kaysanayo taasoo keenayso cholesterol-kii badnaa ama dufantii badneed ee blood-ka ku jirtay in dhiigga laga qaado dibna loogu xareeyo jirkan uu isticmaalo waxaa markaasi taasoo ah mid u fiican jirka iyo xididada qofkaba waxaan rabaa inaan intaas ku soo gabagabeeyo barnaamijkeeni soonka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaadka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh